كولنتو أنا ونعكسن دا وضيال وسلطان كتير في يكوسو قد بنيا ورك يقو دبي يي قد بدن غيبتن كو أجد دنو وح وين ترك جو بلاري هي شيء كدفاع الصومالية والسير هذا لبدا ودن الدفاع هو مركله هي شيء علوس كوك جلي مجال هذا انكره ذلك ترك جا يقد بق أو كجر هي شيء كيان كوسو قد بدنا جنرالات تركيا أو كوسو وجهان الصومالية يسامين تدنيدا urigu uu iminka ku yeelanayo saaxiibtinimada soomaaliya ankara iyo muqdisho oo sii xoogaysanaysa ayaan kuu soo gudbi doona kacdoonkii ugu xoogganaa oo ka socda gudaha dalka etoobiya iyo sidoo kale macalimiintii laga ceeriyo jaamcada iyo iskuullada oo dhigaya banaanbax aada u weyn kadib markii ay soo food saartay dhaqaale xumo aada u xooggan iyo sidoo kale saciiddan iyo axmed madoobe oo lasoo warinayo inay markaan doonayaan inay dib u bilaabaan siyaasaddoodii dibna isugu aaminaan maadaamaay kala aamin baxeen ee labadii sano iyo barkii la soo dhaafay qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa warkaan daawadayaal gaarsiiya dadka soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinnada iyo wararka ku saabsan xaalka waddana soo dhowaada qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya turkiga ayaa ballaariyay heshiiska difaac ee soomaaliya uu la galay iyadoo labada wasiir ee difaaca soomaaliya iyo turkigu magaalada ankareee dalka turkiga ku kala saxiixeen heshiisyo waaweyn oo loogu tala galay in lagu ballaariyo heshiiskii difaaca ee horay u dhex maray soomaaliya iyo turkiga dowladaha soomaaliya iyo turkiga ayaa kala saxiixay heshiis culus oo difaac saxiixa heshiiskan cusub oo ka dhacay dalka turkiga waxaa qalinka ku doogay wasiirka gaashaandhigga soomaaliya jamac iyo wasiirka gaashaandhigga dalka turkiga ya sar ninka lagu magacaabo heshiiskan oo ah mid markaasi iskaashi maaliyadeed ayaa waxaa deeradda lagu saaray iskaashiga labada waddan waana mid taariikhiya oo ujeeddadiisu tahay xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan kubcinta iskaashiga faa'iidooyin kale labada dhinac waxaana heshiiskan lagu kala saxiixay kulan heer sara ooay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada waddan ee soomaaliya iyo turkiga iyadoo heshiiskan lagu markaasi bandhigay aba lagu soo bandhigay siday uga go'an tahay ankara inay soomaaliya ka taageeraan dibukabashada iyo sidoo kale dadaallada horumarneed ee soconaya iskaashigan ayaa si gaara muhiim ugaah soomaaliya siina xoojinaya dibu dhiska ciidankeenna kadib sanado badan oo colaado iyo xasilooni darro ay ka taagnaayeen soomaaliya sida ku cad heshiiskan qodobada ugu muhiimsan turkigu wuxuu bixi doonaa kaalmo dhaqaale والله أقول تلقى مشاريع لهورمارينيت إيه مهيمكا ايميل التركة الصومالية تأصوا كميد من القرين كابياشا مهيمكا يللا قم مارمان كأوه كرو قادستا طيب اعيدا اي كإيه حقوق الدركة الصومالية هشيس كان عصب أيام قريش طلابه مهيمة ومركز سلي وحو يوجينا يو هرير كله بدا والضن يسدوا كل هرمين الدفاع يدور دوام مقدوش وكل فوق مركب كباريست الشضالة الصومالية وهو طيب كأنو fulinta heshiiskii batroolka ee labada waddan ay horay u gaaheen soomaaliya iyo turkiga taas ayaa ka dhigan in go'aankani uu yahay go'aan aad u weyn muhiimad gaarana u yeelan doon soomaaliya dhinaca kale markaan eegno jenaraalla turkiya ayaa ku soo wajahan soomaaliya kuwaas oo lasoo waranayo inay fulinayaan iyaguna qorshaha labada waddan ee heshiiska difaac iyo sidoo kale heshiisyada kalee waaweyn oo ay wadagaleen soomaaliya iyo turkigu heshiiska difaaca u dhexeeya turkiga iyo soomaaliya waxa uu leeyahay saamayn ballaaran oo dhowr qodoba oo muhiima kuwaas oo kala duwan dhinacyada amniga ayaana qaybka tababarada iskaashiga difaaca waxyaabaha uu soo kordhi doono ama soo kordhi karo waxaa ka mid a tababar iyo aqoon kurorshib turkigu wuxuu si gaara deeradda markaasi u saarayaa inuu tababaro ciidamada qalabka side soomaaliya gaar ahaan kuwa militariga ee gorgor booliiska haramcad tababaradaas waxay sidoo kale sare u qaadayaan xirfadaha iyo sidoo kale aqoonta ciidammada soomaaliyeed taasoo ka caawinaysa inay si wanaagsan ula diriraan abay ula dagaalamaan kooxaha argagixisada iyo sidoo kale ee kooxaha kale hubaysan ee jooga soomaaliya sidoo kale heshiiskan wuxuu uu casriyeynayaa hub iyo sidoo kale cilmi iyo agab militari turkigu wuxuu soomaaliya ku taageeray hub qalab agab casriya او عيدامدو اي مركز كوشا قيستان اما اي كوشا قيان تاسو سراو قاد ايسا او ودو دا دفاع هولقل غلب كاس عسرقة اه كالصومالية كلا صوماليا كعاوي كرا ان اي هستان اي اساقا مركاس عابيا وير الرد اي سودو كلا دينا عيدا أو اوغا اي مانايا كوحاها امنقة قلقل كاكوا وحا سودو كلا كميدا كر او قادستا امنقة اي انباد اسكاشي دفاع او وحو كالين وين كا دلك تركو وحو كالا تا كلا تاقيري عيدمات إيه الصومالية حرومات تببر دفاع كواس او لها مركز اللقود دياري عيدمات إيه عصب الدفاع إيه دفاع حوق دلك الصومالية حريرك السياسة اي انكرية مقدوشة آد أيوة وحو قيه الشيسك الدفاع وحا بربر سعدمتك السياسة وحنا وحو جين ايا حريرك السياسة داد اي اللبادة اسكاش ديرادة او مركز كبحسن لنك الدفاع سيدا hormarinta dhaqaalaha ganacsiga iyo waxbarashada kordhinta kalsoonida shacabka soomaaliyeed maadaama turkigu uu noqday saaxiib istraatiijiya heshiiska difaacu wuxuu kor u qaadaya kalsoonida shacabka soomaaliyeed ee ku aaddan dowladda iyo sidoo kale dibudhiska ciidanka qalabka sida ee soomaaliya taasoo sare u qaadaysa niyada bulshada marka la eega dhammaan faa'iidooyinkaas heshiiskan waxa uu leeyahay saamayn dheer oo markaasi dhiirigelinaysa awoodda soomaaliya si ay ugu hanato amniga gudah iyo sidoo kale midka dibadd waxaana hadda muqdisho imaanaya generaallo saraakiil cilmi baarayaal macalimiin iyo sidoo kale ciidamo turkiy kuwaasoo ka qayb qaadan doona xasiloonida soomaaliya wararkeena kale markabkan waa markabkii kusoo xirta dekedda oo hadda u boqoolay dhinaca hoby ayaa isaguna lagu wadaa inuu deg deg u bilaabo baaristiisa ku saabsan labada wadan ee markaasi ay ku heshiiyeen ee heshiiska heshiiska batroolka ee soomaaliya dhinaca kale markaan eegna daawadayaal wararkeena kale wararka muqdisho wan eegi doonaaye siciid cabdulaahi dani ayaa leeyahay waxa uu imika doonayaa inuu dib u soo celiyo saamayntiisii arimaha siyaasadda isagoo hadda garab u muujinaya inuu siinayo hogaamiyaha jubbaland axmed madoobe hogaamiyaha maamulka buntland saciid cabdulaahi dani ayaa sheegay inay garab taagan yihiin gar iyo gardarro أحمد يسيدو إيه كلا كوحيس يغو إيه غرب سينا يا إنا إيه دور الشو كدع دك سعيد عبد الله داني وحاو الشيغي إن دولد الصوماليا أي شرعيات وهيسان إنا إيه يفرقلسو دور الشو إنك مامول قبل يديد مدحوينها الصومالية حسن شيخ محمود أي أسنا سيداس أو كلا من سنة مركي حكم كهايي غعان أي بودلان أو فيديسي جبلان أي داد بادن markaasi hor dhigtay su'aalo siciid cabdulaahi daniyaaxa mudoobe dib ma isugu soo laaba karaan ma isku aamini karaan arrimaha siyaasadda ma ku heshii karaan sidaa ay markaasi dad badan la socdaan doorashadii ugu dambaysay ee madaxtinimada soomaaliya waxa uu siciid cabdulaahi dani boqol kiiba boqol isku halaynayay codadka xildhibaanada ka imaanaya jubbaland halkaas oo la sheegay in qarash badan geliyey laakiin natiijadii doorashada kadib saciid cabdulaahi daniyaxamudoobe waxay noqdeen laba siyaasi oo kalafog aadna ugu dagaalamay doorashadii soomaaliya colaadda waxaa la sheegay inay ka timid dhinaca siciid cabdulaahi dene oo aaminsan in la qiyaameeyey oo uusan axma madoobi si daacada ugu hagar bixin una dhisin isaga dadaallo hoosoo dhowr jeer la isku dayey in markaasi labada dhinac la isugu soo celiyo ayaa ka soco waayay dhinaca siciid cabdulaahi dane haddaba maxaa suurtagala يدو مركزي اه دين لو جيدو إن حسن شيخ محمود يا أحمد ويب اي سيكا لفقانا يان داد كاري ماها السياسة دا الصومالي يكفا وحي امي إن سعيد عبد الله داني اي احمد مدوبي اه هل ارين اي كوهي شي كران او كلي منا انا اي كو يسكو كارين ابا مركلة او يسن كوهي شي مد لبادا نين وا كوهي شي كران وانا دا حسن شيخ مرحلة دا سعيد عبد الله waxa aba wuxuu saaxiib ka dhigan karaa cid walba oo ka soo horjeeda aragtida madaxweyne xasan sheekh maxamuud si loogu qasbo inuu markaasi ku soo laabto dariiqii lagu wada soco jiray xasan sheekh maxamuud ayaa hadda qaatay weedhii farmaajo oo ahayd cidna loo jooji maayo waxaana lagu eedaynayaa inuu isku dayayo inuu xukunka dheereysto aba uu qabsado doorasho uu markaasi hubo boqol kiiba boqol inuu ku soo laabanayo isago laakiin مت رجب بدن لجام قبو وإن سعيد عبد الله الدين آمين أحمد وابي مركلة إنه قدي صيّ مضحت إن مضى الصماع لين قدي سكره تعص وحل ليه هاي وهابين كي حالة تجاي شد وصوص اللابنين أيوس صنداني مركلة دنا عبد الله رشد أوج آمينين هو جميع هجوب أحمد وابي سعيد عبد الله الدين ويا قانه وحيهين إنه تعص آمينه lagana markaasi loogamana fadhiyo balse waxaa jira arrin kale oo hogaamiyaha jubbaland leaftingriisku uusan saciid cabdulaahi den ugu ballan qaadi karin inuu dhisi doono mar kale waana in reerka waxaamadoobe ka soo jeedo ay hadda siyaasad ahaan kor u soo kaceen oo laga yaabo inay markaasi iyaga damac madaxweyne galo doorashada soo socota maadaama ay hadda ka yihiin dowladda soomaaliya raiisal wasaare si labada nin dagaalka xasan seekh ay ku midoobaan abay ugu midoobi karaan oo fariinta saciid cabdulaahi dina aragtidaas ay xambaarsaneed laakiin in siyaasad ahaan la isku aamino oo dib markaasi wax loo wada dhisto inay dhici karto looma badinayo wallow aan dhinaca kale la inkari karin in labada nin lamarkaasi ee ka shaqeystaan dowlada abay la shaqaystaan dowladda imaaraadka carabta oo laga yaabo in halkaas amar wada shaqayna uu kaga imaado haddana uu kaga yimidba وانا مد الله بدينا يو او سعيد دان او كتا غير احمد مدوبي امارات كعربتو واو ويتشي مرنا دان ياي لما عاملان مرنا احمد مدوبي مرنا حسن شيق وانا وحيابها ما مولادة الصومالي اي دولادة دحبا يسموك الله سعني دولادة امارات كعربتو احمد مدوبي ايا وريكو اد كيسان ايا انو قبصدا يسوكو دوره او غارة او دادبان هالك مدحوينها الصومالية او تاسي كسو هرجيد يسوكو اميسان إن دورشوين كلام مدايو سيدوه كلام لا أي نقدان كوه هل قف إيه هل وأنا مش اللي سكوا مري لا هاي أو دب يداب لي مركز سلا جو كلا نقضي لما أنا أجا حالك وسيد ونقض دونا أي حي صدق مش هيكون ده ما دونته واحد صص ورجال أجن ديا شقار أي قرش يا شقار إن إيه النقدان هو عريس كودلي لما أجا حالك وسيد ونقض دونا واحد صص ورجاله إن إيه الجيران إسكود إيه ديا ووين ضد بدن أيه سأمي سن fariinta saciid cabdulaahi dan uu ka soo diray magaalada garowe inay tahoo kale aan isgarab siinno si aan ula dagaalanno ee siciid ee xasan sheekh maxamuud si aan ula dagaalanno taas ayaa ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa ee in ajendayaasha aragtida iyo sidoo kale fariimaha ka imaanaya magaalada garowe ee ku wajahan kismaayo ay noqon doonaan inay ku midoobaan dan iyo madoobe keliya in lala dagaalamo xasan sheekh maxamuud dhinaca itoobiya ayaan eegaynaa daawadayaal itoobiya waxaa ka bilowday banaanbaxyo waaweyn ooy dhigayaan macalimiintii jaamacadaha kuwii ciskuullada iyo sidoo kale guud ahaan macalimiintii mushaarka ka qaada jiray wasaaradda waxbarashada etoobiya etoobiya macalimiinta gobollada itoobiya ee dhowaan la aas aasay ayaa waxaa soo foodsaaray busaarad dhaqaale xumo iyadoo ay qayb ka tahay ee markaasi mushaarka ay, ay qaada jireen oo laga jaray qaarkoodna laga dhimay dibudhacna uu ka yimid intii laga dhimay xitaa oysan u soo dhicin saddexdii bilood ee lasoo dhaafay macallimiinta koonfurta etoobiya bartamaha etoobiya iyo koonfur galbeed etoobiya ayaa wajahaya dhaqaale xumo sii kordhaya oo ka dhalatay dhimista mushaaraadka iyo jaritaanka iyo dibudhac ku yimid bixinta mushaarkaba xaalad ay dad badan markaasi ka cabsi qabaan inay saamayn ku yeelato tayada waxbarashada etoobiya lagana soo bilaabo bishii agosto aada uaakii barayaal badan oo ku noola aagagga sida degaanka lagu magacaabo gamo iyo sidoo kale conso waxay markaasi helayeen mushaaraad qabyo ah oo qayb laga jaray iyadoo qaarkoodba aysan helin mushaar qaybtii la sii jiray ayaa hadda laga jaray sida warbixintuu sheegayso nin lagu magacaabo ee markaasi balwos oo ah guddoomiyaha ururka macalimiinta koonfurta etoobiya ayaa iftiimiyey sida ay arrimahaani u cuuryaamiyeen uguna riixayaan barayaashu si ay u qaataan shaqooyinkooda mushaar yar si ay u qabsoomaan baahiyaha muhiimka abay u qabsadaan waxyaabaha muhiimka macallimiintan ayaa sidoo kale sheegaya niyad jab iyo sidoo kale qalbi jab in uu kor u kacay oo ka dhashay ballanqaadyadii mushaarka oo aan la bixin iyadoo qaar ka mida degmooyinka conso iyo sidoo kale segen ee karata weli ay sugayaan wax mushaara taasoo la leeyahay waxa suurtagala in arimahaasi ay noqon doonaan mid markaasi culayskeeda bishii julaay ee la soo dhaafay ayay qaarkood u soo dhacay mushaar qabyaa qaarkoodna uma soo dhicin waxayna hadda muujinayaan banaanbax iyo kacdoon taasoo ka dhigan mid suurtagal kadhigaysa ee in la xoojiyo aragtida iyo ahdaafta iyo sidoo kale go'aanada qaar oo culayskooda leh lama oga xaalku sidau noqon doono iyo saamayntan meeshay ku dhammaa doonto wixii ku soo kordha daawadayaal wararkaas dib aan ka faahfaahi doonaa muqdishona kulamo xooggan ayaa ka socda kulammadaasna waxa diiradda lagu saarayaa jihada la'aadi doono iyo xaalku meeshuu ku biyo shubo doono wixii ku soo kordha daawadayaal waan idii soo gudbi doonaa